بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داودا شقيمة هاي وقدرت أن مدن ضمن جوكتان وأمريكا ليه كينا كنا حوت الدنيا أو أتك دعونا إنسان مقاطع تي في راح برامج كنا قريب تان كفا لان قين دونا روش كأو هنجباتي وجودا به أدرية غير قلبات ك إسلام أمريكا أنا أشي جاي إن الدقل إن اسكو إن هاس جاسكا ودنك روشكا وحن ذين <applause> هنا وربحين إن عيب تانا <applause> تابنا سو حساب بدن يا فرانقين تهدا كل واقضين التهاي كيم تشون أون يا هذا كان كنا واجي كي حلفدي سوول هغنيا يا سو جهاي محاي كده هاي كوريدا بقوي إن نقطة دل نجيرة رامش كي نقول فرانقين هنا مركلة داو و هذا هذا نقول عصب سبسكرايب ناصر فرق جنب فيسبوك gudoomiyaha aqalka wakiilada ee ruushka ayaa filaya in qorshaha reer galbeedka ee ah inay soo rogaan hoosu dhac ku yimaadaan saliidda iyo gaasta ruushka uu u dhoofin doono uu fashilmi doono qiimahana uu kor uga kici doono in ka badan inta ay dalalka reer galbeedka isku dayaan inay ka dhigaan arintan ayaa kusoo beegantay xilli maraykanka uu sheegay in dhulka uu keeni doono qiimaha saliidda ruushka shanta bisha december ee soo socota gudoomiyaha golaha wakiilada ruushka ayaa ku qoray telegraamkiisa sidan waxa ay saraakiisha j semon ugu yeereen qiimaha hoose ayaa isu bedeli doona qiimo sare isagoo intaasi ku daray in suuqa adduunka aanu ku koobneen toddobo wadan iyo in kale qiimaha yar oo ay ku dhawaaqeen galbeedka ayaa noqon doona kan ugu hoseeya ayuu yiri wuxuu intaasi ku daray in dalalka ay quseyso ay xaqiiqsadeen inay ku tiirsan yihiin tamarta ruushka islamarkaana aysan isku dayeen in la raadiyo beddelka saliidda iyo gaasta laga keeno dalkaasi ay ku guuldaraysteen isla markaana aanay hadda wixii ka dambeeya awood u yeelan doonin inay qiimo jaban kaga iibsadaan shidaalka ruushka ra-iisul wasaaraha ruushka mikhail ayaa sidoo kale sheegay in dakliga miisaanyadda ruushka ee gaaska iyo saliidda uu ku dhowaaday kalabar inkasta oo cunaqabateen iyo isku dayo lagu xakameynayo dhoofinta tamarta waxauu intaasi ku daray khudbad uu ka jeediyey madal ka dhacday moscow in dhaqaalaha ruushka uula qabsaday cunaqabateynta islamarkaana ay si xoog leh uga soo bixi doonaan xaaladda hadda taagan e wadamada g ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay qorshe ay kusoo rogayaan qiimaha ugu badan ee dhoofinta saliidda ruushka tallaabadaasi oo sidoo kale weeqi karta awoodda ruushka ee bixinta maraakiibta shidaalka iyo damaanadqaadka caamiska ka baxsan dalalka g n ku-xigeenka xogayaha maaliyadda mareykanka welli ademo ayaa sheegay in maraykanka uu dejin doono sare ukaca qiimaha saliidda ruushka shanta bisha diseembar ee soo socota isagaoo xusay in qaar kamida, aminayyo, ka mid ah xeerar lagu go'aaminayo saqafka qiimaha saliidda ruushka lasoo saari doono dhowrka maalmood ee soo socda wali ayaa waxauu intaasi ku daray kadib wareysi uu siinayay yaho news in tara kamid ah dalalka aan ahayn g ay ogolaadeen inay ku biiraan qorshaha lagu dejinayo qiimaha saliidda ruushka waxa uu sheegay in indiya ay xiiseynayso wada hadalada socdaa isla markaasina shiinaha uu xisaabta ku darsan doono qiimaha saliidda ee ruushka ayuu yiri dhankiisana wasiirka arimaha dibadda hungari ayaa ka digay in hoos loo dhigo qiimaha gaaska ruushka isagoo sheegay in qiimo dhimistoodu ay hoos u dhigayso danaha yurub iyo hungary waxa uu sheegay sida ay soo xigatay wakaalada wararka reuters in wax kabadelka qiimaha shidaalka uu ruushka dhoofiyo ay keeni doonto in gebi ahaanba la gooyo sahaydii kaga imaan jirtay qaarada yurub hanjabaadda ruushka dhankeedana ruushka oo yurub siinayay saddex meelood meel kasta ka hor dagaalkii ukrein wuxuu ku hanjabay inuu joojinayo sahayada gaaska ee uu siiyo waddamada go-aamiyey hoosudhaca qiimaha

si ay isugu dayaan inay heshiis ka gaaraan siyaabaha looga ilaalinayo muwaadiniinta kor- ukaca qiimaha tamarta iyo kahortagga burburka xarumaha tamarta xilli ruushka uu si tartiib tartiiba u joojiyay saadka gaaska ee yurub diblomaasiyiinta midowda yurub ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ay si weyn u taageeraan soo jeedinta lagu ilaalinayo alaabqabibiyaasha korontada inay burburaan sababo la xiriira qulqulka dareerahaa laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin qorshaha lagu dhimayo qiimaha gaaska ee ruushka wada hadallada wasiirada maanta oo jimco ahaydna waxa ay ujeedadoodu tahay in lagu xadido fursadaha kuwa xila taageerada ballaaran ka hor inta aan lasoo gudbin soo jeedinta rasmiga ah oo aan la gaarin go-aankamadambeysa xaaladan oo kalena raiisul wasaaraha britain ayaa ku dhawaaqday in la xakiyo qiimaha tamarta ee dalka iyo sidoo kale in la xadido biilasha tamarta hal qoys oo ah labo kun iyo shan boqol oo boon muddo labo sano ah waxa ayna ku dartay inay qaadayso tallaabooyin lagu caawinayo dadka داخل جوا تجري حي أين كتها جري دوران حيادها سمفالكا شركة ده حيادها اه جاء قرشات كتمرت جلالكا. waxa ay sheegtay inta lagu guda jiray kala fadhi ka tirsan aqalka baarlamaanka ingiriiska in dowladdeedu ay bixin doonto damaanad cusub si loo yareeyo walaacyada ku saabsan biilasha tamarta oo ay la jaan qaadi doonto habka shirkadaha ku salaysan maalgashi gaar ah si loo xaqiijiyo ammaanka tamarta ee dalka biilasha tamarta ee waddamada midooda yurub ayaa sare u kacay kadib dagaalkii ruushka ee ukrain dowladaha eu-da ayaa ku mashquulsan sidii ay u xadidi lahaayeen jahwareerka qiimaha commishonka yurub ayaa soo jeediyey in la siiyo dareero deg deg ah shirkadaha tamarta ee wajahaya dalabaadka dhammaanada ee isa soo taraya tallaabadaas oo diblomaasiyiintu ay sheegeen inay si weyn u taageereen dowladaha midooda yurub haddaba dawade waxa ay markan u eg tahay in dalalka yurub qabow dartiis dadkoodu ay u dhammaan doonaan mar haddii ay iskudayaan qorshaha maraykanka u wado in la fuliyo ee arinta gaaska hoos loo dhigayo ee ruushka weli barnaamijkeenna ayaad hey, daawanaysaane meelwalbo joogto wakti wanaagsan ayaan idin leenahaye markan aynu eegno kuuriyada waqooyi kuuriyada waqooyi ayaa meel marisay sharci ay ku sheegtay inay tahay dal nucleer ah sida ay ku warantay wakalada wararka dhexe ee kuuriyada hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un ayaa go-aankan ku tilmaamay midkama dambeys ah oo aan laga noqon karin isaga oo meesha ka saaray suurtagalnimada ah inuu galo wada hadallo dalkiisa looga saarayo nucleerk sharciga ayaa sidoo kale qeyxaya xaqa ay kuuriyada waqooyi u leedahay inay qaado weerarka hortag ah oo nucleer ah si ay isku difaacdo inkasta oo ay cunaqabateynta curyaamisa piong yong waxa ay sameysay lix tijaabo oo nucleer ah intii udhexaysay ku kuouradwaqooyi waxay sii waday inay horumariso awoodeeda ciidan taasoo xadgudubku ah go-aanada golaha ammaanka ee qaramada midoobay isagoo u hanjabaya dhalalka dariska la-ah aqywaxaay sii waday inay horumariso awooddeeda ciidan taasoo jabinaysa go-aanada golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ku hanjabaya dalalka dariskale ah iyo sidoo kale suurtagalnimada in dhulka maraykanka uu qayb ka noqdo xadka ay duqeymo ka geysanayso hogaamiyaha kurida waqooyi ayaa sanadkii ii waxa uu kormeeray tijaabad lagu sameynayay laba gantaal oo ridada dheer oo nucleara kadib laba shir oo ahaa kuwa ugu hadalhaynta badan wakhtigaasi uula yeeshay madaxweynihii maraykanka donald trump inkasta aysan kasoo bixin go-aamo waxku oola wadahadaladii u dhexeeyey maraykanka iyo kurida waqooyi ayaa hakad galay maamulka joybaden ayaa xusay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la yeeshaan piong yang balse ma aysan ka hadlin in madaxweynaha maraykanka uu la kulmi doono dhigiisa kurida waqooyi in kale aqalka cad ayaa sheegay in iskudaygeeda ah in ay la xiriirto piong yang iyo deeqaha ay bixiso si wax looga qabto caabuqa coronavirus ee ku faafaya kurida waqooyi aysan helin wax jawaabaha ilaa hadda maraykanka ayaa dib u-eegis ku sameeyey siyaasadiisa ku wajahan kuuriyada waqooyi sanadkii lasoo dhaafay isagoo carabka ku adkeeyey in gebi ahaanba ka in kajoojinta nucleerk gacanka kuuriya uu yahay hadaf la doonayo biden waxa uu sheegay in uu hadafka ku raadin doono istaraatiijiyad isku dhafaysa diblomaasiyadda isla markaana leh ka hortag deg deg ah kim ayaa ka jawaabay isagoo sheegay in dalkiisa uu u diyaargaroobo wada hadal iyo sidoo kale iska horimaad labada dhinacba xiisada ayaa kacday qaarad hoosaadka kuureya sanadkan taasoo keentay in piong yang ay riddo tiradii ugu badneed ee gantaalada blastiga kuuriyad koonfureed ayaa ka jawaabtay iyada oo la kaashanaysa mareykanka waxaanay riday gantaalo badan waxaanay sameysay dholatus milatari oo wada jira kaas oo ah kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca qaarad hoosaadka muddo sanadaqbtsmnngbanaamijnas bnajmidxg intn kumidoono nabadgelyoasalaamu calaykum waramatulahi waraat